وين كي بلدي قستي وان كحنا كحسبهن حن وحويان لط درين هاي وادين تا وحويان شقدو دي وحويان كوي وحويان قرن كود هوستي سكوي والله درين هاي هنتذا قوي نقرن كسمالنا ليه هاي والشعب غير سمالنا بسم الله الرحمن الرحيم مرك هريلا بعد محلة مرك الله بدو حسلام يا شعب غير سمالنا يا سعافة ما ذهبنا أنا ورئيسنا سه وأكو سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحنهم بلي يبغادين ودريا شعب غير سمالنا مناسبة اللحية لما تكتون أفري اللي حدقول ده كسو وريكتي مركين حرم ماذا قادمني لا وحن نقدر تشيني يا مناسبة ده مناسبة ده نكون قرنه بس بشيء برواقه يا قنسي عالمي يا الله هانتي ده قوي إن قرن كسمالنا ليه هاي والشعب غير سمالنا شعب غير سمالنا قيب كم ده وبقول كي بكون تنا وعدد كحرف ده كوش غيست مرغمال كه كان الشغير اسمه ياش بندون ينن كور بحيو مرحلة دي كسوجيهين dadka ka shaqeeya dhismaha waa dad naftood horayaala dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyay xaalada adagna ugu saadeegay bilicda dalka iyo dhismahana qayb la xaalay ka qaatay muwaadiniintaas murugmaalka ka shaqeeya dhismaha way ku tiirsan yihiin qoysas badan oo reer Soomaaliland maanta waa bilaa amal ma shaqeeyaan shaqadii ay ka shaqeyn jireen waxa la wareegay dadka janibe oo shaqadii muwaadiniintaas iyaga iyo qoysaskooda ay ku tirsanaayeen waxa maanta gacanta ku ka shaqeeya janib dalka soo galay oo xaddaaf ah mas'uuliyadda dalka dadka janibka ee soo galay ee shaqadii muwaadiniintaas ka shaqeynayeen la wareegay waxa la xukuumadda Soomaaliland صدح سببه ده جود وامرك كوباد طلقوا قلكا يا رخصة الشقاء وحب حس حكومة ده وامرك الله بعد حكومة ده مي خبين شقاء ده دلك هو إيمان عندك يا تاني بكاي إنا يتهاي شقاء موادينته كفنا أنت هاي يا إنا يوح عصب دلك ku soo kordhinaya may hubin waa mas'uuliyad darro ay ku fashilantay waa marka labaad ee xukuumadan muuse biixii dalka ka arriminaysay waxa soo galay ajaanibkii ugu fara badnaa oo ciriiri iyo qeyre qeyre geliyay muwaadiniintii murugmaalka ahaa runtii waa nasiib darro dhacday oo ku dhacday muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan u aragnaa inay xukuumadani tahay mid la dagaalamaysa shacabkeeda kala dagaalamaysa nolosha iyo horumarka muwaadiniintaas waxa ku dhacday rajalaan badan waxa ku dhacay bilaa amal xaaladda la dhacayaan duruf adag oo waxa way soo wajahday musharax madaxweynaha hoggaanka xisbiga oo gudoomiyuhu ugu horeeyo iyo guud ahaan xisbiga rajada shacabka ee wadani waxa walaac weyn ka qabaan marxaladda dadkaas muwaadiniinta ay ku sugan yihiin waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta rajo dhigay ay sababtay xukuumadani inay bilaa amal noqdaan shaqooyinka ay xaq u lahaayeen ajaanib ka shaqeeyo samra waxa uu haray xukuumadan 4 bilood 4 bilood cagaar dhulka ku hayaydii iyo ubadkiina iyo reerihiinuba waxaan u diyaar abuurnaa rajo wanaagsan waxaan u diyaar abuurnaa in xaq aaleedhiin ah heshaan waxaan u diyaar balan qaadaynaa in shaqo qof muwaadin uu qaban karo aan qaban qof ajaanib siyaasadda musharax madaxweyne iyo xisbiga rajada shacabka wadani waxay balan qaadaysaa in shaqo qof muwaadin uu qaban karo aan qof ajaanib qaban waxa la idinka baahan yahay nabaradayg iyo samir
محمل واحد كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121